bismillaahi raxmaani raxiim duhur wanaagsan dhegaystayaal halkani waa redio kulmi ee ku soo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn muddo xileedka baarlamaanka soomaaliya oo maanta ku eegaya khilaafka doorashada dalka oo aan weli heshiis laga gaarin ciidamada amniga oo maanta band ku soo rogay magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan iyo dad badan oo halkaasi lagu xiray ciyaar adag oo ka mid ah tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir oo galabta dhex mari doonta kooxaha maamulada galmudug iyo puntland dowladda kenya oo xuduudda soomaaliya ka daadguraysay ciidamo ka amar qaata jubbaland xilli halkaasi ay ku wajahan yihiin wafdi kormeer ah oo ka socda jabuuti taliska booliiska puntland oo sheegay in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan dadka ka banaanbaxaya sicir bararka puntland ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre iyo xubno kale oo ka mid a mucaaradka uu maanta ku wajahan magaalada garowe dadka yurub oo maanta laga tallaalayo xanuunka korona iyo doorasho ka bilaabatay dalka jamhuuriyadda afrikada dhexe iyadoo cabsi ammaanay jirto warbaliyu waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa haddaba mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal waa axad 7/12 ee diseembar sanadka 2020 warkeena duhur axmed maxamed ibraahim ayaa soo saaray burhaan diini faarax iyo anigoo ah farxi xuseen ayaana si wadajir ah u soo jeedinaya markaana ku soo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan aynu ku bilownay muddo xileedka baarlamaanka golaha shacabka soomaaliya ayaa maanta ku eg waxaana jira khilaaf dhinaca doorashada ah oo weli aan xal laga gaarin ama heshiis baan laga gaarin warbixintan kooban waxaa nooga diyaariyey wariyaheenna xuseen cabdalla maxamed waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diinta ku jirto afar sano ka hor maanta oo kale ayaa la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya oo ah 329 qof markii laysku daro labada gole ee baarlamaanka ee aqalka sare iyo golaha shacabka taasoo ka dhigan inuu maanta dhammaaday muddoxileedka baarlamaanka soomaaliya oo ah afar sano kadib doorasho laysla ogol yahay daruufihii lagu qaban lahaa dalka kama muuqato waxaana sidoo kale muddoxileedka madaxweynaha ka harsan 43 maalmood oo keliya inkastoo waqtiga baarlamaanka soomaaliya oo maanta ku eg yahay ayaa haddana dhowaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya waxa uu warbaahinta u sheegay inay sii shaqayn doonaan ilaa laga helayo baarlamaan kale oo beddela idaacadda kulmiya ayaa ogaatay in muddo hal sano ah loogu kordhiyey kaararka aqoonsiga xildhibaanada kuwaas oo dhici doona diseembar 7/12 sanadka 2020 xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa keen u sheegay in kaararka loo cusbooneysiiyey laakiin aysan ogeyn muddada rasmiga ah ay sii joogi doonaan waxayna dad badan isweydiinayaan ma waxay sii joogi doonaan xubnaha baarlamaanka muddada halka sano ah ee dhikaarada loogu daray mise ka hor ayaa la heli doonaa baarlamaan bedela xildhibaan cabdishire oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanadan ay yihiin xildhibaano sharci ah oo awood u leh inay qabtaan shaqadii ay qaban lahaayeen baarlamaan la doortay oo aan dhammaanin muddo xileedkiisa isagoo meesha ka saaray wararka sheegaya inay yihiin baarlamaan waqtigiisu dhammaaday oo gaarsiin ah waa sharci wey kumeel gaar maana baarlamaan sharci ah ayaa dalka u dhisan oo jira ilaa laga soo doorto baarlamaan kalena baarlamaankan ayaa jiraayo marka dadka waxaa la rabaa soomaalidu inay fahmaan waxa sharciga iyo iyo waxyaabahan iska sheekada ah sharciyad waa sharciyad wey marka waxaan leeyahay waa intirato ha noqoto maalin lah lagu daro bilaha lagu daro ilaa baarlamaan kale uu soo fariisto baarlamaankan ayaa fadhiyahaya waana firaaq in muddo xileedka baarlamaanka uu dhammaado iyadoo aan lahayno xubnihii bedeli lahaa hadda uguma horeysa soomaaliya hase yeeshee waxay dhacday dhowr jeer oo hore oo ugu dambeysay sanadkii 2016 inkastoo markaas dalka uu ka jiray heshiis doorasho oo laysla ogol yahay isla markaana ay socotay doorashada soomaaliya cabdullaahi shiiq aadan oo loo yaqaano doctor baydhabo
ayaa keen u sheegay in khilaafyada siyaasadeed ee ka jira dalka iyo rabitaanka shakhsiga ah ay yihiin qanno siyaasadeed isla markaana 20-kii sano ee ugu dambeysay ay soo taagneed markasta oo la gaaro waqtiga kala guurka ah isagoo sheegay in dalkan uusan dib u laaban doonin laakiin ay dhamaan doonaan khilaafyada jira wallahi ana waxa ila tahay aragtidayda hadaan cabiro waa aragtidu waxa weey waa qandha la dhaha marka qofka aday jiraayso markay masalan jiradaas qandhay leedahay marka ana waxaan arkaa waxana dhamaanta soo wax kala maaha doorasho ayaa soo dhaw marka waa qandho oo doorasho ma ogeeyo jiradi maaha marka waxaan islaahay ana wadanka aad buu wanaagsanahay mana hadii arintan arin nagu cusub maaha arin ugu maaha in waqti baarlamaankuna uu dhamaaday oo welin aan doorasho la sameeynin 2-2 maaha tii horena wayna soo martay tii koreysana wayna soo martay waxa weeye mid kale ummada waxay ka untakantaa maaratay feere waxa jira ummada Soomaaliyeed feere anagu ayadoo si kala naxarta ka soo bilownay oo wax noo dhisan wax nidaam ah uusan jirin markii ay dawladdu dhex duntay laakiin maanta waxa weeye ummada dabiic qoraal baa u dhisan muxuu ahaay dad oo baarlamaan ah u dhisan waxyaabo oo system ayaa jira oo macnaha waxa weeye sidoo kale waxyaabo ay heeyada nabadgelyo ayaa jira muxuu ahaay dad mucaarad ah jira moodo meel banaana horta meel hadda arto wax la mucaarad ay waxba jira marka sidaa darteed horta waxay la tahay aniga maanta sifir ma joogno eber ma joogno Xiliban Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay heystaan sharciyad ay ku shaqeeyaan waxaana sababta ku sheegay in hadii baarlamaanka waqtigiisa uu dhamaado la kala diro ama ay waayaan sharciyad buuxda oo ay ku shaqeeyaan sidoo kale madaxweynaha reer wasaaraha xukuumadda iyo garsoorka dalka aysan haysan wax sharciyad oo ay ku shaqeeyaan taas oo macnaheedu u yahay dal dowlad lahayn waxuu rajo weyn ka muujiyay in isfaham laga gaaro dhibaatooyinka siyaasiga ee taagan dalkana doorasho ay ka dhacdo dalkeena waa baarlamaan popular ma maadaama dalkeena uu baarlamaan yahay oo madaxweyne uu jireyn oo rais wasaare jireyn hadii baarlamaanka maxuu ahaa la kala diro maalinta baarlamaanka la kala diray madaxweynaha ugu dambeynaysa oo wax saxeexa sidaa daraadeed saxmaa dadku ma la ilaalina dalkan dowladda uu leeyahay dowladdiisa sii jiraysa ilaa dowlad kale oo maxuu ahaa dowladdii bedeli lahayd aan la helin Wali doorashada Soomaaliya waxaa ka taagan khilaaf culus mana jiro doorasho la isla ogol yahay oo ay heshiis ku yihiin hoggaamiyasha Soomaalida baarlamaanka Soomaaliya oo udub dhaxaad u ah hay'adaha dawladda ayaa 4 sano ee la soo dhaafay lagu eedeeyay inuu si hufan u gudanay waajibaadkii shaqo ee dalka ka saarna waxana lagu eedeeyay inuu afduubnaayeen xukuumadda iyo madaxtooyada wararka gobolka Hiiraan markaan hadii aan eegno ciidamada amniga ayaa maanta bandow ku soo rogay magaalada Baladweyne iyadoo dad badan halkaasii lagu xiray Cabdisitaar Haaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan Wararka ka imaanaya magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in xaalad ka cabsanaan laga dareemayo magaalada Baladweyne kadib markii saaki xaafadaha magaalada Baladweyne lagu daadiyay ciidamada ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti oo qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM kuwaas oo wata gaadiidka dagaalka wararku waxa ay sidoo kale intaas ku darayaan ciidamadu ay ka hortageen bannaanbaxyo qorsho u ahaa inay ka dhacaan magaalada Baladweyne waxaana ciidamada dawladda iyo kuwa Jabuuti ay xirxireen dhalinyaro ka tirsan jabhada gobolka Hiiraan odayaal dhaqameed iyo dad kale oo doonayay inay bannaanbax sameeyaan dadka halkaasi lagu xiray ayaa waxaa ka mid ah afayeenka jabhada General Xuud Cabdiraxmaan Xuubey iyo dad kale oo shacab ah Nabadon Cabdikariin Dhiciiso Wehliye oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa sheegay in maanta xaaladda magaalada Baladweyne ay kacsan tahay isla markaana uu hakad ku jiro isku socodka dadka iyo gaadiidka iyadoo goobaha ganacsigana aysan shaqeynaynin dadka howlgalkaasi lagu qabtay ayuu sheegay inay gaarayaan ku dhawaad 100 ruux walaal waa sax labada maalinba saddex maalinba waa kala xirantahay shacabkii dib loo geysanayaa guryaha loogu tagayaa qofkii maaragtay inuu hadlo rabo oo dareenkiisa ka hadlo waa la xirayaa walaal marka dhib baa ka jira meeshaan hadda Ilaahay baan leenahay laakiin culays weyn baa ka jira oo nabay maanayo maalinta hadda dawladda hadda walaal warkaas waa sidaad u maqashay waa sax dadku inay bannaanbaxaan dareenkooda ka hadlaan waa dawladnimada waxaa loo adeegsanayaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo isteeliya qaranka xiran marka walaal hadda dhibkaas baa ka jira magaalada Baladweyne ma garad walaal lama tiro koobi karo oo hadda magaaladii dhameed baa lagu baxay qofkii ama dukaankiisa joogay ama gurigiisa joogay baa la soo xiray ilaa number 100 gaaraya hadda nolosheeda yaa xirxiran
oo dhalinyaro iyo odayaal bay isugu jira rag ma aragtay wariyaha kamida oo sida tagaan wariyahaanka hal daahir xirow ba kamida sida nala sheegay dadka xiran marka walaal hada meeshan dib ba ka jira dib ba ka jira cidan hada maanta aan daawadeen u sheegayno hada maanta iyo oo dalka joogtaana ma jirto maxay yeleen markii aadan u sheegalay in dawladda dhaxay ahayd ayaa wada dhibki waxa wada markii wasiirka oo ma aragtay arimaha gudaha ku xisteen ku magacaaban walaal marka shacabkaan ilaahay bay leeyeen laakiin dib weyn oo banaadnimada ka baxsan ma ka jira meeshan wasiirka arimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Muqtar Xuseen Afrax ayaa mudabila ku sugan magaalada Baladweyne isagoo xal u raadinaya xisadaha ka jira magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Abdi Sitaar wa maasantay wararka ugu dambeeyay naga soo gaaraya magaalada Baladweyne waxay sheegayaan in rabshada halkaasii ka dhacay ay ku dhaawacmeen ilaa 3 qof wixii warar ku soo kala dhageystayaal wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayad ku maqli doontaan ama bogga radio.com halkaas ayaan ku qori doonaa hadii magaalada Muqdisho aan dib ugu soo laabanayna ciyaar adag oo kamid ah tartanka maamulka baladada iyo gobolka Banaadir ayaa galabta waxaa lagu wadaa inay ku dhex marto garoonka injineeriiso ciyaartoyda maamulada Galmudug iyo Puntland saadaal kala duwan ayaana ciyaartan laga bixinaya Cabdullaahi Maxamed Cali hayno soo koobo waxa galabta garoonka injineeriiso X Konis degmada Cabdul Aziz ee gobolka Banaadir ka dhici doona kulan aad u xiiso badan kadib markii ay iskaga hor imaadaan ciyaaryahanada kala matalaya maamul goboleeda Puntland iyo Galmudug ciyaartan oo ah mid aad u xiiso badan ayaa waxa ay qayb ka tahay wareega afar dhamaadka ee koobka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir iyadoona midii soo baxday iska xadiri doonta kaba dambeysta ama finaalaha koobka oo ay ku wajihi doonto Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir kii soo bax maalinta bari ah Galmudug oo furitaanka ciyaarahan la dheeshay martigeliyasha Banaadir ayaa la gashay barayjo 2-2 ah taas oo muujisay in Galmudug ay ka adag tahay sanadihii hore maadaama goolasha iyada laga bareejeenayay waxana kulankii xigay 2-1 kaga badiyeen ciyaartooda Hirshabeelle oo gabi ahaanba iskaga haray tartanka golazo Galmudug ayaa dhalisay Galmudug ayaa goolkii labaad dhalisay Xasan Cabdi Xasan ayaa go'aamiyay natiijada guud ee ciyaarta Allah maxuu waa gool lafay Allah maxuu waa gool imid waqtigii loo baanaa ciyaarta Allah maxuu waa gool sarkiciyo saar qaaday dhamaan taageerayaasha Galmudug taas ayaa Galmudug ka dhigtay in gruubkeeda ay kaalinta koowaad uga soo baxdo iyadoona tartanka ka dhalisay goolashii ugu badnaa dhanka kale Puntland ayaa ka soo baxday gruub ay kula jirtay Koonfur Galbeed iyo Jubaland oo difaacanaysay koobka balse gabi ahaanba iskaga hartay kadib markay u suurta gali weysay in wax guul ay gaarto laba kulan oo ay ciyaartay waxaana rajada Jubaland ay ka sii luntay markay ay Puntland diiday in laga adkaado ciyaartii ay la yeelatay hoggaamiyashii gruubkaasi Koonfur Galbeed oo ay la gashay barayjo 1-1 ah waaw soo dhigta xeeran fursad fiican Puntland golki gore ciyaarta laacibka lambarka 7 laacibka cajiibka oo madax booday laacibka madax xajiyay ee Cabdiqani Kaarig ayaa dhalinaya golki koowaad ee xulka Puntland Puntland ayaa sidaas ay kaalinta labaad uga soo baxday gruubkeeda halka koowaadna ay ku soo baxday Koonfur Galbeed oo sanadkan ka mid ah maamulada isbeddelka xoogan soo sameeyay loona saadaalinayo ku guuleysiga koobka hadaba waxaa si weyn isha loogu hayaa kulanka adag ee galabta garoonka injineeriiso ku dhaxmari doona maamulada dariska ee Puntland iyo Galmudug waxaana la filayaa in garoonka ay buux dhaafiyaan taageerayaasha labada dhinac Puntland kuma cusba soo gaarista heerkan ama xitaa inay u gudbaan kama dambeysta koobka oo labadii sano ee ugu dambeeyay ee koobkan la qabtay labadaba waxay soo gaareen kama dambeysta iyagoona mar ka mid ah qaaday balse maamulka sanadkan sida weyn loo hadal hayay ayaa ah Galmudug oo caadiyan aanan inta badan soo dhaafi jirin wareega koowaad balse sanadkan qudareenaysa ku guuleysiga koobka macalinka sanadkan isbeddelka la yimid ee Axmed Taaliil ayaa weydiiyay sida ay ugu suurta gashay shirta wax kale ma ahan wasaaradda sportska oo gaamiyay wasiir xuseen iyo gudoomiyaha sportska iyo agaashimka iyo madaxda sportska guud ee Galmudug ayaa waxay u istaageen in aysan aanin Galmudug midii lagu tashan jiray ama mar walba dhinacyada isra jiray anigana waxay fursad ii siiyeen oo uga magacelinaya inaan noqdo macalinkii sanadka nasiibku yeelan lahay inuu Galmudug miliyo wax kale ma aha dadkana waxay wada jecelyihiin qof walba guuleysto alxamdulillaah guush xaggeena soo aaday dalabtana waxaan rajaynayaa haddii uu ilaahay inaan sidii ugu la yaqaanay aan wax ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sanadkan si weyn uga xiiso badan sanadihii hore iyadoona kumanaanka taageera ee garoonka xaadiraya markii laga tago ay jiraan 10,000 oo kale oo shaashadaha iyo baraha bulshada kala socdo halkaas oo ay sidoo kale ku soo bandhigaan aragtidooda ku aadan cid ay taageersan yihiin iyo waxa ay u rajaynayaan
dowladda Kenya ayaa xuduudda Soomaaliya ka daad gureysay ciidamo ka amar qaata Jubaland xilli ay halkaasi ku wajahan yihiin wafdi kormeer ah oo ka socda Djibouti. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya. Sida ay sheegeen dadka deegaanka ciidamada maamulka Jubaland ee degan gudaha magaalada Mandera ayaa maanta iskaga baxay xaafada Bunyole oo ku taala gudaha magaaladaasi isla markaana shacabka muddooyinkii dambe ay cabasho ka muujinayeen. Ciidamadan ayaa maanta degay deegaan 6 kilometir u jira magaalada Mandera oo ku yaala xuduuda Soomaaliya. Ka bixitaanka ciidamada Jubaland gudaha magaalada Mandera ayaa waxay iimaaneysaa kadib markii maalin dhaweyd odayaasha dhaqanka magaaladaasi ay cabasho u gudbiyeen gudoomiyaha amniga magaaladaasi oo ay u qabteen 48 saacadood in ay ciidamadaasi iskaga baxaan magaalada, iyadoona ay keentay arintaasi in ciidamada ay maanta halkaasii ka guuraan. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Mandera oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu ka warbixiyay sida ay tahay xaaladda magaalada iyo ka bixitaanka ciidamada maamulka Jubaland gudaha magaaladaasi. Xaaladdu aad bay u degan tahay, fiican tahay shalay iyo saaka waa laba sood halkan ka fiicanahay. Aad bay u fiican tahay, waxa weeye xoogaa nimankiina waa naga dubtay ciidankana hadda waxooga dhaqdhaqaaqiisu waa yaraaday. Ku Jubaland baa la ku deganaa. Waxay sheegeen in xaafad meeshan oo booli NBL la yaalo oo magaalada dhinacan waxa u dhaca xagyada naga jirta gudaha Mandera ku taalaha. Wallaahi hadda meesha ay degeen anigu anayga ma soo saarin, laakiin meesha way ka gureen. Waxayna degeen baa laygu yiri meel la yaalo shishafi oo magaalada ka baxeeda waa Mandera ahaa, laakiin xoogaa waa naga durteen. Goobtii hadda ay deganaayeen ba markii hore ay deganaayeen ba colays bale hadda waaba niman kaa durto hadda 6 kilometer todoba ama 7 kilometer ku gaaray warkoor xageen 1 kilometer bay iska dhowdahayeen mar hore. Gudaha Mandera uu ku yaalaa, laakiin way ka durugsan yihiin waxoogaa magaalada gadaal bay uga shakadeen. Taasi farxad baan ka dareemaysaa, inkastoo guryihii laga qaxay hadda ay weli laga maqan yahay. Waxay dhashay tan ay dhashay in gacanta la isaga tagay in arrintaa wax laga bedela labadaas loo dhigay yaa la isu garab dhigay. Waxay ka qabteen inay naga reen qoladii dhexda galay magaalada, inay naga reen oo magaalada ka baxay geeyeen. Tan iyo markii uu dagaal adag dhexmaray ciidamada Jubaland iyo kuwa dowladda ayaa waxaa gudaha magaalada Mandera deganaa ciidamo ka tirsan kuwa Jubaland cabashooyin badan oo ay muujiyeen shacabka magaalada Mandera oo in muddo soo jiitamayay ayay keentay in maanta ciidamada halkaasi iskaga baxaan. Sidoo kale warar madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in sababta dowladda Kenya ay ugu rartay ciidamada maamulka Jubaland gudaha magaalada Mandera ay tahay inay ka qaranayso wafdiga ay soo dirtay dowladda Djibouti oo xaqiiqan raadin u tagaya xuduuda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoon ciidamada Jubaland ay ka baxay magaalada Mandera ay degeen deegaan ku yaala xuduuda Soomaaliya. Xasan Cali Qeyre, ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya iyo xubno la socda ayaa lagu wadaa gelinka dambe ee maanta inay gaaraan magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo uga qaybgeli doona shir uu soo qabanqaabiyey macaadka Heritage, kaasoo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida lagu heli karo dastuur dhammaystiran oo aan qabyo ahayn. Magaalada Garoowe waxaa horey u joogay guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, musharixiin, xildhibaano iyo ururada bulshada rayidka ah, kuwaasoo iyaguna ka qaybgalaya shirka halkaasi ka furmaya. Sida xogta hoose ay sheegayso, waxaa lagu wadaa in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland iyo guddoonada labada aqal iyo sidoo kale musharixiinta iyo ururada bulshada rayidkaaba ay qaadan doonaan kulan looga hadlayo xal u helidda khilaafka ka taagan hannaanka doorashada ee dalka, maadaama muduxilaadka baarlamaanka Soomaaliya maanta uu ku ogyahay lana doonayo in maalmaha soo aadan la dhiso baarlamaanka 11-aad. Shirka ay yeelanayaan mas-uuliyiintan ayaa lagu wadaa in laga soo saaro qodobo lagu dhaqaajinayo howlaha doorashada si loogu guda galaba leeyahay doorashada baarlamaanka labadiisa aqal iyo midda madaxtinimadaba. Wararka Puntland ku saabsan ayaan ku guda jirnaa. Taliska booliiska Puntland ayaa sheegay in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan dadka ka banaanbaxaya sicir bararka ka jira Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland ee gobolka Bariga Shanla Sare Xuseen Cali Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan aqbali doonin rabshado iyo banaanbaxyo ka dhaca magaalada Boosaaso xilli laga cabsi qabo dibadbaxyo qorsheysan in halkaasi ay ka dhacaan. Taliyaha ayaa sheegay in cid walba oo rabshado kicisa ay tallaabo ka qaadayaan islamarkaana xabsi muteysan doonto. Intaas waxa uu ku daray hadalkiisa taliyuhu inay jiraan shakhsiyaad ku hoolan kicin dadweyne kuwaasi oo uga digayaan inay ka waantoobaan howlaha ay ku mashquulsan yihiin. Waxaan uga digaynaa in ciddii lagu qabto ama shar wada ama wax amniga lidi ku ah ku jirta tallaabada ku haboon laga qaadayo. Waxaa ugu horeysa inay dad wax been ah oo malaawaara dadka u sheegaya oo ay ku kicinayaan oo waxa weeye ay taayirada ku gubayaan laamiga
ay ku gubaayaan baawurta jijibinayaan ay wax la mid ah rabaan inay sameeyaan waxa ugu horeeya laamiga waxa loogu talagalay laamiga bulshadu inay adeegsato inaan la dhibin in waxa weey maalin walba la dayac tirayo oo laga shaqeynayo oo waxa weey bulshada la rabo jidkay mari lahayd iyo qof walba gaarigiisa meel sumarsiin lahaa laakiin qof intuu been dadka u sheego in laamiga la gubo ama gaari la jabiyo ama waxa weey dad kale la dakhro muxuu soo kordhiyo qofkaas waxaan sharaxay ma soo kordhin waxa ciidamadu ay ku amreen cidii isku dayda inay rabshad ka sameeyso gobolka waa gobol ballaaran waa gobol aan u baahnayn ee mudaharaad iyo hadal iyo buuq toona u baahnayn dadka jooga dad ganacsanaya oo jilicsan waay laakiin waxa ku dhex jira oo dadka u eeg dad fidma wada oo fidma wadayaala oo umada dhibaya oo aan umada u naxariisanayn laakiin iyagu shar ka shaqeynaya laakiin waxay faran yihiin ciidamada guud ahaan gobolka bari jooga oo shaqada ku jira inay qof kasta oo isku daya inuu laami gubo ama qof daqra ama dhagax tuuro ay gacanta ku soo dhigaan sharcigaana la marsiinaya xabsi buu mutaysanaya laba aqbalaayo geesta kale xuseen cali maxamuud taliyaha ciidanka booliska puntland ee gobolka bari ayaa sheegay inay ku baaqayaan shacabkii ganacsatada reer boosaaso inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo helo nabad waarta waxaan ugu baaqaynaa bulshada inta wax garanaysa ama og dalku inuu baahan yahay nabadgelyo iyo horumar u baahan yahay inay gacmo furaan kula shaqeeyaan ciidamada si dhow ula shaqeeyaan tilmaamaan ugu wajahaan meesha ugu wanaagsan yuu yahay ninka xalay intuu maqribkii seexday saaka magaalada inuu rabshad ka kiciyo doonaya miyaan aqbali karaa ma aqbali karo mana aqbali doono laakiin waan kala naqaanaa bilis baanahay magacyadaa noo qoran dad badan oo shar waday waqti aan fogeyn baan ugu tegaynaa meelaha ay joogaan iyo guryahooda iyo meelaha ay kasoo abaabulayan baan kasoo qaban doonaa listkiisana waa soo dhejin doonaa markaan soo dhejinno waa arki doonaa sariiflayaasha dowladdu waa ku dhawaaqday waa maqlaysaen dekadii bay ku dhawaaqday inay soomaali lagu qabanayo waa inuu magaalada ka socdaa waa inay shaqadoodii ku noqdaan oo sarifaan oo dadka u naxa sixirka loo jareena ma dhaafi karaan qofkii dhaafiya intay dowladdu u jadhay waxaan shacabka ugu baaqaynaa iyo dadka lacagta ka sarifanaya inay soo sheegaan meeshoodaan ku qabanaynaa sixir barar lagama aqbalaayo sarifle sarifle laga aqbali maayo sixir barar waxaan leenahay bulshadu meesha aa ka aragtaan ciidanka inuu ku dhow ku wargeliyay waa ku amrayay ciidamadu inay soo qabtaan ninka saa samaynaya laakiin ninkii ku sarifaaya wixii dowladdu u goysay dadkana sida ugu wanaagsan ugu sarifaaya kadaalika ha shaqaysto goobtiis shaqada ha tago shaqadiisa ha furto si wanaagsan baa amnigiisa loo sugaya arintan ayaa timidka gadaal markii madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dan uu shalay amar ku bixiyey in gacan bira lagu qabto qof walba oo dibadbax dhigaya lana xiro cabdiraxmaan maasanta halka dhegeystayaal warkaasi kala socotaana waa shabakada wararka kenan magaalada muqdisho dowladaha midowda yurub ayaa bilaabay in ay dadkooda maanta u qeybiyaan talaalka xanuunka safmareenka ee corona qiyaastii 4.5 milyan oo qof oo yurub jooga ayaa maanta laga talaalayaa xanuunka corona oo yurub hadda mar kale ku soo labakacleeyay nooc cusubna lagu arkay haweeney 91 sano jir ah oo ku nool magaalo u dhow caasimadda Sweden ayaa noqotay qofkii ugu da'da weynaa ee yurub oo dhan laga talaalo corona haweeneyda madaxweynaha midowga yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in 72 dowladood ee ururkooda ku jira ay si wada jira dadka uga talaalayaan wadamada Yurub intooda badan ayaa hadda dib ugu laabtay xaaladii bandowga ahayd kadib markii wadamo qaarada ku yaala laga helay nooc cusub oo xanuunka corona ah waxaana bandowgaas uu saameeyay malaayiin qof burhan ugu dambeyntiina farxiya ee dadka wadanka jamhuuriyadda afrikada dhexe ayaa maanta safaf dhaadheer u galay goobaha codbixinta iyagoo soo dooranaya baarlamaan iyo madaxweyne dalkaasi u yeesho iyadoo ay jirtay cabsi dhanka ammaanka ah oo weliba baahsan amniga dadka codaynaya ayaa waxaa sugaya ciidamada qaramada midoobay oo dalkaasi u jooga nabad ilaalin isku socodka gaadiidka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ayaa la hakiyey waxaana caasimada inteeda badan amnigeeda la wareegay ciidamo qaramada midoobay ka socda cabsida ugu weynee hadda la qabo waa in isbahaysiga mucaaradku ay samaysteen ay weeraro geystaan maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi jamhuuriyadda afrikada dhexe ayaa shalay un diiday dalab ka yimid mucaaradka oo ku aadanaa inuu dib loo dhigo wakhtiga doorashada madaxweynaha talada waddankaasi haya Faustin Todoara oo ayaa doonaya inuu mar kale xafiiska sii joogo waxa uu ka mid yahay musharaxiinta tartamaya waxaana la tartamaya ilaa 17 musharax oo kale haddii la waayo musharax hela 50% codadka la dhiibto waxaa loo baahan doonaa wareeg labaad sida guddiga doorashadu ay sheegeen dalkan tan iyo markii madaxbanaanidiisa uu qaatay 1906 shan mar
ayaa afgambi uu ka dhacay taladana xoog lagu qabsaday. Warka duhuro aad kala socoteen KNN maanta waa inaga intaa saaxiibyaal. KNN maanta waa inaga intaa saaxiibyaal. KNN maanta waa inaga intaa saaxiibyaal. KNN